gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xariga ka jaray dib u dhis lagu sameynayo xarunta degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir si loo ballaariyo adeegyada uu maamulka degmada gaarsiinayo bulshada deegaanka. Xarig jarka kadib, Duqa magaalada Muqdisho waxa uu kormeeray dhismaha cusub ee degmada si uu u qiimeeyo fulinta mashruucani iyo tayadiisa, isagoona mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee xaruntani iyo adeegyada ugu bixin doono, iyadoona dadka baahida gaarka ah qaba loo sameeyey goob ay isticmaalaan haddii adeeg u soo doontaan xarunta degmada. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dhismaha xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya maamulkooda inay dhowraan oo ay ka ilaalshaan bilixumo, nadaafad darro, iyo waxyaabaha keeni kara cudurrada iyo foolxumada. Bulshada waxaa kaloo saaran inay hay-adaha amniga si buuxda ula shaqeeyaan si looga hortago wax alla wixii amni darre keenaya. Waxaa kaloo saaran inay bixiyaan canshuuraadka si loogu adeego danahooda mushtariga ah ama ayaga ka dhexeeya. Intaas kadib, iskaashi dhow iyo wada shaqayn dhow inaa la leedihiin maamulkiina ayaa midda kale oo loo baahan yahay ah, taasoo aan hubo haddii ay dhalato waxa naga xumi inay yaraanayaan. Waxaa la idin dhisay wadooyinkii wada ogtihiin oo laami nadiifa haysatiin, ku dadaala laamigaas inuusan dib u burburin. Waxyaabaha burburi karana waxaa ka mid ah nadaafad darro, ciid degta oo aan loo danqanayn, iyo biyo fariista. Waxaan aad xoogga u saarnay wada aan dhisnay inaan biyo fariisan. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.